wanaagsan akhyaarta hawada ay naga daawanaysaa sidaad u dhantiinaysaa sifo walba oo nagu daawanaysaa ku soo dhawaada barnaamijkani bidhaan arag oo si toos ah kaga imanaya dalka Koonfur Afrika magaalada Johannesburg khaasatan wuxuu caawa si toos ah kaga imanaya gadiga diyaaradaha ee Tambo International Airport ee dalka Koonfur Afrika magaalada Johannesburg waa habeen taariikhi ah waa habeen dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika guud ahaan gaar ahaan magaalada Johannesburg ay ku weyntaan amaba aan iraahdo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Afrika caawa waa habeenkii ay wada sugayeen caawa habeen ka tilmaan marka aan leeyahay waa laga yaabaa dad badan is weydiiyaan arintaasi maxay tahay caawa waxaanu gadiga diyaaradaha ku sugeynaa inaan ku soo dhaweyno masuulkii ugu horeeyay ee Soomaaliyeed ee dalkan Koonfur Afrika wakiil looga noqdo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed waa filaya saacadaha wixii hadda ka dambeeya ayuu soo degayaa balse muwaadiniin Soomaaliyeed oo ayagu aaminsan in ay caawa tahay habeenkii ka nasiib kana saar ayaan rabaa mid mid inaan u weydiiyo fikirkooda ku aadan soo dhaweynta safiirka iyo magacaabisa safiirka iyo Koonfur Afrika in iridaha loo fura safaarad ay leedahay Soomaalida calankii Soomaaliyeedna laga taago marka ugu horeysa magacaada magacaygu bismillaahir raxmaan raxiim waxaa la yiraahdaa Cabdullaahi Cali Maxamed kuna magac dheer Cabdullaahi Blue waxaa Blue u kaadi horta calankii Soomaaliyeed uu wataa caawa waxaan rabaa in aad cabbirto qiradaada ku aadan Soomaalinimada hadii aan soo koobo aniga ku dhaadheen Soomaalinimada waxay tahay caawa waxaa saacadda halka istaajiyey garoonka weynka ee Johannesburg or Tambo waxaan halkan ku sugeynaa safiirka ugu horeeya loo diray Koonfur Afrika waxaan ku soo dhaweynaa gacan furan ku aad u faraxsan dadkii Soomaaliye caawa qaasatan jooga Koonfur Afrika ma ay seexan waxay rabaan inay arkaan safiirka waxyaabaha uu tari karo baahi weyn ayaa hayso oo ku aadan baasaboorka ayagu ku dhibo waddanka aan la aqoonsanin dayna macnaheedu dhibaatooyin badan kala kulmaan waxaan rajaynayaa in uu aad nooga caawin doono qaybaha xuquuqul aadamiga imaashaha safiirka waxa ay ku soo hagaagaysaa dalkan Koonfur Afrika in ka badan 200 oo Soomaali tukama kula dalkan Koonfur Afrika ay dab qabasiyeen kooxa Koonfur Afrikaana oo diidan ajaanibka ku nool dalkan Koonfur Afrika runtii safiirka shaqo badan ayaa u taala dowladan Koonfur Afrikaana waan rajaynayaa in wadahadalka uu la guli doono ugu horeysa ay noqon doonto badbaadinta dhiigga Soomaaliyeed ku daadanaya dalka Koonfur Afrika marka xigta magacaada bismillaah magacaygu waa Cabdullaahi Cabdi Jumbur Jumbur aan ku magac dheero Jumbur waxaan filayaa caawa waa habeen kaaga tilmaaman habeenadii aad muddo dheer soo sugeysay bal waxaad aad qiyaastaa qaab baad isleedahay noocee ah in lagu dhaqaajiyo safaaraddan ay Soomaali badan oo Koonfur Afrika ku nool ay u hami qabaan horta aniga ra'yiga dadka qaarkood aniga waa ka duwana dadka safaaradda waxay u taageeraan bis inay baasaboor ka helaan Soomaalinimo u taageerayaan aniga waxaan u taageeraa aniga baasaboor iyo waxaas iyo dan kale ma kali waxaan u taageeraa inay maanta Soomaali safaarad leh nin wakiil naga ah haddii dhibna soo gaaro haddii macnaha aan wax un ayna soo gaaraan ninka noo istaagi lahay maanta inuu noo yimaado oo guriga aan leenahay uu noo furo oo noo fariisto berri haddii dhib noo yimaado guriga aan ku cararno aan helno macnaha aniga taasan ku cabbiraya marka daahaan waan rajaynayaa inaad nin weyn tahay goormaad kugu horeysa ood aragta calan Soomaaliyeed oo laga taaga dal ka baxsan Soomaaliya amaba safiir Soomaali matalo oo markaasi ku nool dibadda dalka Soomaaliya meel ka baxsan hadda igu horeyso waan rajaynayaa marka in qiiradaada ay ka duwan tahay qiirooyinka dadka kalanta ee meeshan joogo message-ka aad ama fariinta aad u tabinayso dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya adiga soo koobi dadka waxaan leeyahay safaaradooda taageerano macnaha Soomaali waa aqaanaho naceeb balaay iyo hadduusan kaas hebel ahayn ama qabiil hebel uusan ahayn ma annaga ma taageerayn waxaas in layska dhaafa wanaagsan macnaha si Soomaali ah nima ah in loo taageero oo loo garab istaago dhiiggeena iyo waxaan haysan dheecaankeena aan ku shubno oon dhaqaalahayna aan wada geysanno meesha guriga ileen aan leenahay kaas waa hagaag ood mahadsan tahay marka horeysa ku soo dhawo barnaamijka bidhaan arag ku dhawaa waa mahadsan tahay narma kale bal waxaad iga warbixisaa dareenkaada ku aadan caawa oo aan filayo waqti dambe inay tahay oo aad sugaysaan ka soo qaybgal ka sokow in la soo dhaweeyo safiirka dareenkaada bal muwaadin Soomaaliyeed siduu yahay caawa aad iyo aad caawa dareenkayga u faraxsan yahay soo dhaweynta lagu soo dhaweynaa safiirka dalka matalilaha Koonfur Afrika u fadhiya Soomaaliya waana wax weyn waana habeenka ugu horeysa nin mas-uul ah ama nin matalilaha qaranka aan soo dhaweeyay ayadoo hore u jirta waddankaani naarma qolo sida ogeyd ciyaartoy timid matalaysa orodka gabadhii Soomaaliyeed Felix oo hadda qor iyo Cabdisalaan kii Hoon Afrika mahad ahaam cilmi allah u naxariisto oo halkan Elizabeth
ay tahay marka Elizabeth ay tahay calanka ugu horeeyay nolosha ku arkay koonfur Afrika oo la suro caawla calankaan aan arkayo safiirkan aan u soo baxay aan soo dhaweyntiisana waan ku faraxsanahay soo dhaw ayaa leenahay waad mahadsantahay runtii sidoo kale waxaa ka mid ah muwaadiniinta dhalinyarada Soomaaliyeed ku nool magaalada Johannesburg oo ayagu intooda badan danihii gaarka ay qabsan lahaayeen caawa u soo baajiyey marka waris ku soo barnaamijka bidaan arag waan ku dhawaahay dareenkaada ku aadan caawa soo dhaweynta safiirka iyo ka taagida calanka Soomaaliyeed carada Koonfur Afrika bal ka warbixi maasha Allah waa arrin aad ugu weyn runtii aadna ugu faraxsanahay maadaama waa markii ugu horeysay dalkan ay ku yeelato dowladda Soomaaliya safaarad haddana ay ku nooshahay malaayiin Soomaali ah oo ganacsata ay u badan yihiin inta badan xoogmaal maasha Allahu waa arrin aad loogu farxo waana mid maasha Allah Soomaalidana dhiirigelin doonto in sumcadooda iyo sharaftooda iyo dhibaatooyinka loo geysanayo in lagula xisaabtamayo tan kalena in Soomaalida naftigeedana naftigooda lagula xisaabtamayo dhibaatooyinka ayaga ay geysan maadaama ay safaaradda labada dhinac arrinta ah haddii ay dhib geystaan waa lagula xisaabtamayaa runtii waa laga yaabaa dad doona ku daawanaya inay su'aal iska weydiiyaan oo ah sidee bay ku dhici kartaa dad qaxooti oo Koonfur Afrika dhibaatooyin aad u tiro badan ay ku gaareen in ayagiiba la yiraahdo waxbay geysanayaan bal taan oo yaraa iftiimi taasi markaan yaraa iftiimiyo waxay ku suurtageli kartaa taasi waa qofkii waayo aragnimadiisa markuu adeegsado qurbaa timid waddan shisheeya joogta waddankii adiga ma lihid safaarad ayaa kuma tasho adigana diblomaasi aad tahay oo waddankaadii matalaya Britole anshaxuma waxyaabaha lamid a markaad geysatid waa magacii Soomaaliya ayaa sharaftii ka riday oo magacaas damage ayuu gaaray safaaraddana waa lagula xisaabaa in dowladdana dhib bay u geysanaysa oo waad aragtay caalamka markii la fiiriyo qof ka mid a ama shaqsi markuu dhib geysto ambaa wax lagu qabto oo foolxumo ah waddankiisa ayaa lagu canaantaa ambaa dib ay ugu naqataa markii saxaafadaha loo fiiriyo taanaan ku yeelan doono oo nalaga eegi lahay markinaan iswanaajino horumarkana aan ku dadaalnowaagaag dad badan oo soomaali ayaa taminaya in ay mar labaad xiriirkii Koonfur Afrika iyo Soomaalidu ay lahaan jireen beri inay dib u soo noqoto dad badan oo soomaalina waxay kalanta ayagu waran sheegaan in dalka Koonfur Afrika markii xorriyadda qaadanayay taariikhda Soomaaliduna ay qirtay in dowladdii kaligii taliyaha Allaahu naxariisay Maxamed Siyaad Barre uu guulo aad u weyn ka gaaray marka laga hadlayo xagga dhaqaalaha milatariga iyo weliba taakulaynta dibadaha maanta waxaan filayaa safiirka loo soo magacaabay dalkan Koonfur Afrika inuu Soomaalidu matalo in waxa badan oo laga tabayo inuu miiska soo saari doono magacaadooda ku bilaabi ku soo dhawaa barnaamijka bidaan arag bismillaahi raxmaani raxiim magacaygu waa Cabdifataax Cabdullaahi Ibraahim run ahaantii maanta dareenkii aniga aad iyo aad u kacsan yahay caaway oo xilli dambe ah oo ilaa hadda lix saac aan ku dhownahay habeennimo waxaan halkan u joogaa inaan wax ka soo dhaweeyo safiirka Soomaaliya Master Shariif oo run ahaantii aan baahi weyn u qabno ummadda Soomaaliyeed waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo mataqaanaa waddankan South Africa ku dhibaataysan oo dhibaatooyin fara badan oo dareemi karo qaba ay ka mid tahay dhibaatooyinkaas in aan baasaboorka Soomaaliga shaqeyn karin qofka Soomaaliga haddii dhibaato gaarto aan cid u doodaysiisan jirin tusaale ahaan aniga bisha sagaalkeedii Hortaanba International Airport ayaan ka duulayay Muqdisho u socday sharciga baasaboor Soomaaliya watay oo barmad ii saaran yahay runaanta business barmad ii saaran yahay deganaashada Koonfur Afrika ku leedahay marka deganaashaha waddankaana ii saarnaa waxa kaliya ku bixi waayay waxyeelo ligu dhigay ingiriiska ugu dhigayeen waxay ugu dhigayeen baasaboorkiina Soomaaliga ma aqoonsanin walaal Soomaali oo Koonfur Afrika rabay inay ka ambabaxaan kuwaasi oo u socday deegaankii ay ka soo jeedeen Soomaaliya in ay dhibaato kala kulmeen Koonfur Afrika isla garoonkan caawa idin kala hadlayna daawadayaal oo Hortaanba International Airport Soomaali badan dib loogu celiyay guryahoodii mid mid ayaan san idin sheegay barnaamijka bidaan arag si toos ah wuxuu kaga imaanayaa gadiga diyaaradaha ee Hortaanba International Airport ee magaalada Johannesburg waxaana daawanaysan barnaamijka bidaan arag mid mid Soomaalida ayaan u weydiinnaa fikirkooda ku aadan soo dhaweynta safiirka ku soo dhawo barnaamijka bidaan arag waa dhawaa bro magacaada saddexan Cabdirashiid Shariif Bulle Cabdirashiid dareenkaada ku aadan caawa oo aan filaya in dan badan oo gaar ah lahayd aad u soo baajisay waxaan u imaanay inaan soo dhaweyno safiirkeena Soomaaliyeed ee caawa soo galiyo magaalada Johannesburg waxaan u soo dhaweynaa gacan furna ku soo dhaweynaa midda labaad waxaan ku farxsan in la fasaxi doono dadka Soomaali aadayo wax safarad inay fudaan doonaan
magaca dareenkaada ku aadan in calanka soomaaliya carada koonfur afrika laga taago balta kamaadan sheekay weli ka sheekee taas waa tu aan laga sheekeyn karin farxaddeeda waa waqtintay soo gaarsiisay lix saxaweyne uu imaanaya ilaa hadda waan joogaa sharif waxaa kamid ah dhallinyarada soomaaliyeed ee ku nool magaalada johannesburg maxaad kula talin lahayd dhallinyarada joogto johannesburg ee qurba joogta qaabkii ola jaanqaadi lahayn safarada waxaan dhammaan ummadda soomaaliyeed ugu kula talinaa inay la shaqeeyaan safiirka cusub ee soomaaliyeed ee lasoo xilsaaray waddanka koonfur afrika waa safiirkii ugu horreeyay oo lasoo magacaabay waddanka south africa xiriirka labada waddan wuxuu noqon doonaa xiriir fiican sidaas awgeed dhallinyarada soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan safiirka soo ku soo labistay calanka soomaaliyeed iyo calaamad gaarkii aan ka lahayn caalamka intiisa kalanto waxaan filayaa caawa ay ka duwan tahay habeenadii aan horay idinkaga soo tabin jirnay barnaamijkeena binanarage caawa si toosa magaalada johannesburg oo wartaabo international airport lix saac oo habeennimo waxa ay soomaalida ku nool koonfur afrika gaar ahaan magaalada johannesburg ay wada sugayaan soo dhoweynta safiirka soomaaliyeed oo noqonaya safiirkii ugu horreeyey ee nasiib u yeesho inuu koonfur afrika iyo soomaaliya matalo marka ugu horeys ku soo dhawo barnaamijka binanarage waa ku soo dhowa magacaadaada ku bilaabayo dareenkaada ku aadan soo dhaweynta safiirka ka sakow taagidda calanka soomaaliyeed ee koonfur afrika laga taago bal naga sheekee wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in muddoba waa sugaynay annagoo bilaa xaquuq ahayn waddanka ku dhibaataysneen markii safiir naloo sameeyey hadda waa waqtigan oo 11 o'clock aan eleboorka taagannahay oo caruuraheenna qaar ka soo tagnay oo dhafar aan ku joogno qaarkayaga jiran yihiin annagoo maanta habi ku ah inaan soo dhoweyno si aan xuquuq waddanka ah ugu yeelanno waa hagaag hablaha soomaaliyeed ee caawa nasiibka u yeeshay ayaad ka mid tahay inay ka soo qaybgala xafladdan oo runtii aan isleeyahay waa mid taariikhiya hablaha kale ee soomaaliyeed ee jooga koonfur afrika dareen noocee baad isleedahay ku soo dhoweeyeeno safiirka iyo weliba safaaradda saaka labii eight o'clock baan kacnay waa ku qada seegnay waa ku quraac seegnay magaaladii dumarkii oo dhan waa la isku soo saaray wuu baaqday ilaa haddaan soo jeednay inti kale ciyaaladoodii iyo waxoodii baan ooga soo tagnay inteenni hadda fududeydna oo rug cadaageenan hadda waad noo jeeddaay oo laboorkaa taaganna thank you very much waa mahadsantahay naadir marka laga hadlayo soomaalinimadu dadka badan dadka qaarkood shaki ayay geliyeen qofka aanan shaki marnaba gelinayn soomaalinimadeeda una taagan dadka soomaaliyeed gaar ahaan hablaha soomaaliyeed in ay ku duudo habkii loogu talagalay soomaalinimada haddii ay jirtay dad soomaali ah oo markaasi aaminsan inay jirta soomaalinimadana sulaaqe waxay ahayd qofkii ugu horreysay ee aan koonfur afrika 17 sano aan ku aqaana wadatay calanka soomaaliyeed caawana waxa ay taagan tahay oo wartaambo international airport magaalada johannesburg waxaan filayaa caawa waa ay ka duwan tahay habeenadii aanu kulmi jiray sulaaqe marka ugu horreysa ku soo dhawow barnaamijka bidhanarag wallaahi aad baad u mahadsan tahay sulaaqo soomaalinimadaada shaki kuma jiro oo waan dareemayaa caawa waxaad ku labisan tahay calaamadii aan gaarka u lahayn calanka soomaaliyeed bal dareenkaada ku aadan in dalka koonfur afrika laga taaga calanka soomaaliyeed oo aan filayay muddo dheer inaad sugaysay dareenkaada caawa bal ka war aad iyo aad baan caawa u faraxsannahay wallaahi ilaa waxay ila tahay saan u maqlayn inuu imanayo safiirku laba habeen xitaa maanu seexanin farxadii adduun baan maaragtay intaa faraxsanayn dumarkaygaan soo isku soo ururinay wixii dumar iyo adduun tani maantaan taagnayn oon sugayno halgan u ahayn aad baan ugu faraxsanay inaan aragno calan soomaaliyeed oo ka taagan south africa maxaa dhacay markaa annagu xaquuq baanu yeelanaynaa dhimasho badan soomaali badan way ku dhimatay meesha wax maaragtay xaquuqdayada daryeela ma ay jirin laakiin hadda safiir markaan helno ay ogaadeen soomaalidu inay mid tahay oo dowlad aan ka soconno qof kasta waana daryeelaya mid gudaha iyo mid dibaddaba saas aad baanan ugu faraxsanahay sulaaqa dadka soomaaliyeed waxaad ka mid tahay tirada yar ee aaminsan inay dad ku midoobaan soomaaliduna ay noqoto weliya diirkeed taasi shaki kama jira inaad sidii fikirkii aad weliga aaminsanayd aad weli aaminsantahay hablaha soomaaliyeed ee adiga kulan midka ee koonfur afrika jooga jawi sidee ebaad leedahay safaaradda ha ku soo dhoweyn annagoo aan aaminsannahay inay lafdhabarka ummadda soomaaliyeed amaba ummad walboo jirta ay dumarka yihiin soomaali gabdhahaasoo jooga koonfurta afrika oo weliba khaas ahaan johannesburg magaalada mayfair waxay jecel yihiin inay kusoo dhaweyn gacmo furan ay kusoo dhasaan annaga dumar ahaaneed aan xaquuq u helno oo ma aragtay xaquuqdayadu ay u socoto oo naloo duudsiin aad iyo aad baanan ugu faraxsannahay baan runtii ugu faraxsanahay caawa barnaamijka binanarag marti igu noqoto waxaan weliba aad ugu faraxsanahay inaad ka mid noqoto dadka soomaaliyeed ee soo dhaweeyey safiirka waa mahadsanta meeshii ay dadka soomaaliyeed u soo qaxeen oo dhibaatooyin badan ayay ku gaareen caawa waxaa dadka soomaaliyeed
waqtigan aan filayay inay waqti dambe tahay soo dhaweynteeda ay u taagan yihiin soo dhaweynta safiirka Soomaalida oo noqonaya safiirkii ugu horeeyay san hore idinkugu sheegayba matala dalka Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika mid ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed oo rajaynayo inuu asaga in muddo ku noola dalka Koonfur Afrika safarna uu ku bixiyo dalka Soomaaliya inaan bal caawa weydiiyo dareenkiisa ku aadan soo dhaweynta safiirka ka sokow Soomaalinimadiisa marka hore isugu soo dhow barnaamijka bidan arag okay bismillaahirrahmaanirrahiim waxaan ka mid ahay jaaliyadda Soomaaliyeed gaar ahaan Johannesburg degan magacaygana waa Xuseen Ibraahim waxaan u arkaa soo dhaweynta caawa la soo dhaweynay safiirka inay noo tahay caawa ciida maadaama aanan arag wax safiir inta kolleen aqlaysanay oo adduunka joognay waqti dheerna aan muxuu ahaa sugaynay marka waxaan leeyahay caawa fursad aad qaali u ah soo dhaweyntiis bal waxaad ka warbixisaa dadka Soomaaliyeed inta badan dhibaatooyinka soo gaarayaan waa dhalinyaro adiguna dhalinyaradii baad ka mid tahay sifad sidee baad isleedahay ku soo dhaweeyeen dhalinyarada Soomaaliyeed safiirka iyo safaaradaba waxaan isleeyahay sida kale kuu muuqata caawa waxaa wada jooga waxaa u badan dhalinyaro dhalinyaradana hamigood waa garakaraysaa caawa yacni qaabka yacni oo ay halkan ugu soo kulli u yimaadeen oo dhab ayga tahay inay soo dhaweeyaan safiirka oo ay tusaan yacni niyad dhaba inay muxuu la shaqeynayaan oo waliba muxuu wax kasta oo yacni waddanka looga baahan yahay oo dhalinyarada ku xiran inay diyaar u wada yihiin aan aaminsanahay annaga ka mid ahay waagaag daawadayaal ku soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad barnaamijkeena bidan arag magaalada Johannesburg oo Wartambo International marka uu horeysa ku soo dhawaa malaaq barnaamijka bidan arag aad baa runtii kaaga mahadcelina waqtigaada aad u soo hurtay Soomaalinimada dareenkaada bal ku aadan soo dhaweynta safiirka ka sokow ka taagida calanka Soomaaliya carrada Koonfur Afrika bal dareenkaada kaasi noogu bilow bismillaahi raxmaani raxiim waa salaaman tahay guud ahaan bahda miidiyaha runtii xaqiiqadii maanta caawa waxaan u taagannahay inaan soo dhaweyno safiir Soomaaliyeed aan ku soo dhaweyno Johannesburg Koonfur Afrika insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in uu safaaraddii ay noo furanto mar dhow xaqiiqdii su-aasha haddaad i weydiisay calanka Soomaaliyeed oo laga dhutaagayo Koonfur Afrika waxa weeye waa arrin muhiim ah oo maantayto noo dhalatay guul oo ka maqneyd ummadda Soomaaliyeed in badan runtii marka loo fiiriyo ummadaha kale jala cali nuur waxa uu ka mid yahay waxgaradka Soomaaliyeed waana malaaqa beesha amaba eraada beelweynta digil iyo mirafle Koonfur Afrika waxaanan rajaynayaa in asaga iyo in ka mid oo suldaamada annaba isna oo malaaqaya Soomaaliya inay hal arrin ka wada sameeyeen oo ah inay Soomaalidu noqoto ul iyo diirkeed in dadka Soomaaliyeed ay mid noqdaan oo lagu midoobo Soomaalinimadu taasi ma filayo in uu shaki ku jiro bal adiga ku sii dhiirigelinayo dadka Soomaaliyeed u badan Koonfur Afrika dhalinyaro adigu malaaq baad tahay dadkii markii ay xaajada xumaatay loo soo noqon lahay baad tahay sidee baad isla dadka Soomaaliyeed ha u istaageeno midnimada ummadda Soomaaliyeed bismillaahir rahmaan rahiim runtii midnimada ummadda Soomaaliyeed waa wax muqaddas ah waa wax loo baahan yahay inay Soomaaliya gacmaha isqabsato runtii marka la yimaado dibadda la yimaado ma ahan sida dalka la joogay dabeecadihii dalka lagu joogay waa la iska bedelaa haddaba waxaad ogtahay in ummadda Soomaaliyeed in badan ay isku xiran tahay isku meel wada degaan israadsadaan isla maartay caweeyaan isla shaahi cabaan oo sheekaystaan odayaashu ay wax badan maartay dhexmaraan marka insha allahu tacaala dadkan ummaddan Soomaaliya waa dad diin leh waa dad isku xiran waa dad walaala ah waa dad abti iyo aysan iyo ehel iyo walaalba isu ah marka insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in dabeecadihii laga bartay qurbada laga bartay inay ummadda Soomaaliyeed ay haddana arrintaas u noqoto waayo aragnimo iyo macallinimo ay ka qaataan ay isjeclaadaan ay gacmaha isqabsadaan si ay dantood u gaari lahaayeen malaqwad mahadsan tahay Xuseen Aba in muddo ayaynu isku naqaana dalka Koonfur Afrika Xuseen Aba caawa waxaad nasiib u yeelatay waxaan aniguba nasiib u yeeshay inaan aniga adigoo wada soconno ka mid noqono dadka Soomaaliyeed ay jecel in la helo Soomaalinimadu aanan ogsoonhayna adigoo tahay waqti badan ku dhumisa amuuraas shaqo badan aan iyadaan soo wada qabadana ay ahayd in Soomaalidu mid noqoto Xuseen Aba ku soo dhow barnaamijka bidan arag dareenkaada ku aadan soo dhaweynta safiirka calanka taaga South Africa wallahi waa mahadsantahay jaalle Cabdulaahi Naal Magale
horta sidaad microfoonka studio aad ugu dhiibtay oo ku mahadsan tahay annagoo ah odayaalkii magaalada maanta caawana aan u soo taaganahay calanka soomaaliyeed koonfur afrika oo maaragtay aan boqolaal sano aan sugaynay maanta ilaahay mahadiis weeye safiirkii aan soo dhoweynayno oo calankii soomaaliyeed ummadda baahi badan ay u qabtay oo dadkeennii baasaboor la'aan iyo tixgelin la'aan iyo kala dambeyn la'aan ay nagu dhacday maanta waxaa mahad ilaahay ah inaan ka rayn doonno tii hore oo calanka aan hor saaxan doonno ama harsan doonno dhammaantiin waa idin salaamayaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin waa toddoba saac iyo wakhtiga aad imaateen iyo goorta aad soo kacdeen waxay itusaysaa sida aad ugu diyaar tihiin in aan dowladnimo ku shaqayno waana ku wada shaqaynaynaa ballantii ahayd cadaalad baan idinku maamulayaana sideedii ayay ahaanaysaa waana idin salaamayaa mar dambe ayaan sheekaysanaynaa halhalna waa idin salaamayaa guudguudna waa idin salaamayaa